hay'adda khayriga ee wada ayaa ciilbiyood baahi weyn loo qabay ka qoday deegaan oo mana ah oo Koonfur Bari kaga beegan magaalada Berbera ciilkaasi oo qodniinkiisa la bilaabay horantii bishii 9aad ee September ayaa biyihii laga gaaray oo sida idin muuqata ay biyo ka burqamayaan maalmihii u dambeeyay ciilbiyoodkan oo goobta laga qoday ay tahay goob kamid goobaha ugu kulul ee gobolka Saaxil waxana dadka iyo duunyada ku nool ay biyaha u doonan jireen masaafo fog goob u jirta gudoomiyaha hay'adda khayriga ah ee wada Sheikh Aadan Xasan Saciid ayaa ka warbixiyay ciilbiyoodkan biyaha laga gaaray iyo xaaladaha ku gadaaban goobta laga qoday isagoo sheekhu u mahadceliyay cid kasta oo ka qayb qaadatay qodniinka ciilkaasi ama gacan ka geysatay Ilaahi wa salaatu ala rasuulillaah sallallaahu alayhi wa sallam إلهي با مهدل سبحانه وتعالى ولا ليال ما انت وحينو جوغنا عيلكي اينو قديني او إلهي حمدقي انو بييهي كقادني بييهنا اي سعودان إله حلقتو اي سدا او سعودين بييها سو بيي معان وا إلهي فدقيس سبحانه وتعالى سدا دوكسونتيهين ايريدن ان عيلكا كقدني وحاويهيان دول بيالاويهيان واي بيالاني كجرتو biyalaanta waxa ka daran waa dhulka ugu kulaylka badan ee wadanka weeyaan oo magaranaysa aan biyala aan loo noolaan karin weeyaan barakallahu fiikum wa jazaakumullahu khayran bi fadlillah ilaahay maalinta weeydii mi ka bil gudaheed baa laga joogaa baan halkan is soo taagnay ceelka ka bilownay maantana waad arkaysaan ilaahay fadligiisa biyihii ayaa ka socda waa wax ilaahay loogu mahadnaqo subhaanahu wa ta'aala waxaan magaranaysaa ay u mahadnaqaynaa cid kasta oo magaranaysaa ay gacan ka geysatay haday af tahay iyo haday gacan tahay iyo haday maskax tahayba ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro ayaan leenahay barakallahu fiik ceelkan wuxuu daba socdaa waxa weeyaan iwaada waxay ku magaranaysaa ay ku magaranaysaa ku magac baxday inaan ceelal aan qodno oo wadanka sidii biyo meel wal oo biyo ay ka baahi biyooda ay ka jirtaba biyo looga heli lahaa marka barakallahu fiikum wa jazaakumullahu khayran waxa weeyaan dhulka biyo ilaahay wuu inoo dhigay dhulka hoostiisa laakiin waxaynu u baahanahay inaynu la soo baxno ayaynu u baahanahay waa inuu magaranaysaa tacab iyo kharash iyo la geliyo marka aad iyo aad baan cid walba ka qayb gashay baan ugu mahadnaqayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ceelbiyoodkan ay baahida weyn u qabeen dadka deegaankaasi ayaa waxa uu ku yaalaa goob buura dhexdooda oo kulul dad iyo duunyana ay ka agdhow yihiin waxaana la filayaa in baahidii biyaha ee deegaankaasi taalay ay dabooli doonto محمد عبد الله سوفر ستار تي في بربره صح معك بودعي صح متردك يا باي صح كيغن استعمال كيغن كفر واو اسبوع كيسو في عايز احيو وكيشي سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتا شن بعد كوش بنكرتا شن يا توم بعد كوش بنكرتا لبات بعد كوش بنكرتا ميل كستا تشوكتو تلسم انترنت كي دو بي يا شو ميل ول با انترنت كاس او كو شغيني ما شاء الله انت ان هلكم فدينو صح ان شها عبي نو ادلي استعمال كرت واد ما صح كورنا عادي مكابد هذه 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 ما شاء الله ما صح واحد انت كو داو